wasiirudowlaha maaliyadda Soomaaliya iyo taliyaha booliska oo socdaal shaqo ku yimid Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Carmo ee gobolka Bari. Mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo tumnaa wadada hareeraheeda ayaa maqaam sarreeya ku maamuusay madaxda. Wafdiga ayaa booqday dugsiga tababarada booliska Carmo oo ah kulliyadda ugu weyn Puntland. Taliyaha booliska oo salaanka qaatay ciidanka ayaa kormeer ku sameeyey xirfadaha iyo anshaxa la baro ciidamada tababarku uu socdo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ayaa u mahadceliyey wafdiga dowladda federaalka ka socda ee Muqdisho ka yimi. Wafdiga waxaan leenahay gacmo fura ku soo dhawaada degmada Carmo iyo kulliyadda booliska Soomaaliyeed ee Carmo, bulshada reer Carmo guud ahaan. Waxaan mar labaad ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Annaga si gaara booliska caawa waxaan kutana qotiina fadhiya taliya ciidanka booliska Soomaaliya guud ahaan indhoweyto dhan marti buu noo ahaa isagoo socdaal guud ku kala bixinaya guud ahaan dowlad goboleedada ayuu indhowtanay nala joogay isagoo u guurgelaya xaaladaha amni iyo maxamada shaqaynta si guud oo booliisku uu kala mudan yahay isagoo marayay heris guud iyo maxaa kuraadaaya saldhigyada guud ahaan. Wasiir dowlaha maaliyadda dowladda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahin ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan horumarka Carmo si gaara kulliyadda tababarka booliiska oo dib u dayactir u baahan. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa reer Carmo uga mahadceliyey sida diiran ee ay wafdiga u qaabileen. Safarka iyagu waa sidaan sheegay waa safar shaqo. Waxaan indhayndhayn doonaa kulliyaddan hantida qaranka ah. Aan ogahay baahida ka jirta idinka idinkooda buuxaysa caaqilsiciinna halkan ka sheegay maantay ma noqonayso safaradii hore safarad la mid ah inta halkan laga qudbeeyo laga tegi jiray. Waxaa nala socdaa injineer eegi doona kulliyaddan iyo dibkeeda iyo maxaa la yahay dayaca iyo baahida kulliyadda ayaa waxaan kormeer ku wareynay dhowr dowlad goboleed. Waxaanu soo dhameynay gobolka South West la yidhaaho ama Koonfur Galbeed, Galgaduud, gobolka dowlad goboleedka Puntland waxaanu joognay afar habeen baan u malaynayaa. Waxaan ka mahadcelinayaa sida gobolkaani loogu soo dhaweeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda inteeda kale, ciidanka booliiska iyo dhammaan shacabka ku nool Puntland siday noogu soo dhaweeyeen. Idinkana sidoo kale gaar ahaan Carmo sidaad garabta noogu soo dhaweeyseen inaan idiin mahadceliyo ayaan u soo istaagay. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Carmo.